mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya ayaa maanta kulan looga hadlayay nidaaminta goobaha lagu barto qur-aanka kariimka waxay la qaateen qaar kamid a macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada muqdisho axmed cali kaahiya oo kulankaasi ka qeybgalay ayaa warbixintan inooga diyaariyey iyadoo la fulinayo bayaan ka soo baxay wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya maalmo ka hor oo sheegayey in la nidaaminayo dugsiyada qur-aanka kariimka lagu barto iyo masaajidada ayaa maanta waxaa harunta wasaaradda kulan ku yeeshay mas-uuliinta wasaaradda iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsiyadaa qur-aanka ka dhiga gobolkani banaadir kulanka ayaa waxaa lagu dhiirigeliyey wada shaqaynta wasaaradda diinta iyo macalimiinta iyo sidoo kale imaamyada masaajidada waxaana la ysku raacay in wasaaraddu wu qaadato doorkeeda ku aadan in sare loo qaado bilicda dugsiyada iyo yu dhirigelintooda iyo sidoo kale sidii loo nidaamin lahaa aadaanka xiliyada kala duwan ee masaajidada qaar ka mid ah macalimiinta oo ka hadlay kulankaah ayaa wasaaradda ku ammaanay dadaalkeeda iyo sida ay ugu taagan tahay horumarinta waxbarashada diiniga ah iyo goobaha cibaadada iyagoo u ballan qaaday in ay kala shaqayn doonaan arintaasi

hoohaa maanta noo bilaabatay inay noqon doonto insha allahu tacaala in yani mid miro dhalta oo meel maaama aiyaaamia naaa a jimciyadeenu daraad markuu wasiirka ku dhawaaqayay oo dugsida y soo diiwaan geliyaan waxaan ku farxsanna inaanka koobneynay labaatan iyo sedde dussaaana a haka aartan iyo sede us a soo ajiibtay issoo diiwaan gelihyso welibadat inaa nimaadowasiirkaamarkiis aa noqono waxaan ku farxsana jimciyadii ugu horeysay

fudayda inaysan ahayn oo loo baahanya laftigiina inaad sawir lagu daraa howsha awodaan waa ognahay baaxada ay leedahay iyo kaalma la-aanta inta badanba macalimiinta soomaaliyeed ee dugsiyada qur-aank ku shaqayn taasoo aan doonyn wa ka bdlan taasoo aan doonayn runtii inaan dhiirgelinta qybka noqono maaayeele ardayda wabarteen markay arkaan inay fiishinkooda ama aragtidooda meeshay ku socdeen ee baaadeeda a noqoto aysan ardayga kale ee dugsiyada caadiga ee dhigta iska caadiyada ah in ay ayagii la jaan qaadaan mar kastaba aysan waxba ku dhaafin oo aan rajaynayno si cadaalada u jirto waxaad magaalada ku arkaysaa habeenkii sideed saac habeennimo waxaa laga yaabaa inuu masaajid aadaamo midna sagaalkii saac mid kuyto intaba in aanan waktigeedii ainta badan isugu jirin taasna waxaa waaye kulleiba waxa aan doonayna inshaa allahu tacaalaa in qaybteedii kale markii ay gaarto inaan howl ka gaari doonno axmed cali kaah iyo warbaahinta qaranka mort des choix